السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيدي وإلهام معلن وحانا هاي هجامية مشروع كومباس oo kamid ah mashaariicda ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden ama si loo yaqaano Somaliska Riksförbund. maanta waa 10 Oktoobar 2020 waxaa farxad noo ah in aanu wacyigelinta iyo kor u qaadida aqoonta cudurrada dhimirka inaanu ka qayb qaadano waana waajib wada saaran cudurkaas oo maanta waayahan dambe ku faafay adduunka dhan waana cudurrada la mid ah cudurrada kale waxaan ugu faa'iideysanaynaa munaasabadda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka 10 Oktoobar sanadka 2020 in dhammaanteen aan u istaagno halkudhega sanadkan oo ah investment matala inaan maalgelin ku samaysano dhammaanteed hadday noqon lahayd wacyigelinta oo aan ka fogaano waxyaabaha keeni karo xanuunada ku dhaca dhimirka oo ugu horeeyo mukhadaraadka qaadkii xashiishkii narcotic drug. magacaygu waa Leyla Cali Cilmi waxaan ahay xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dalka Sweden gaar ahaan xisbiga cagaaran. magacaygu waa Cabdullaahi Cadaani Maxamed waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed. waxaan rabaa inaan fariintan ku soo gudbiyo muhiimadda ay leedahay anaga ka urur ahaan cudurka dhimirka waqti sanado laga joogo waxaan u aragnay in ay aad muhiim u tahay in aan ka urur ahaan aan ka shaqeyno cudurka dhimirka sidaas daraadeed waxaan go'aansanay inaan hadalkii ficil u bedelno oo aan markino muxuu ahaa mashruuc arrimahaas ka shaqeynayo aan sanadihii ugu dambeeyay ka shaqeyno. waxaan la soconnaa afartii qofba in qof uu qabo cudurrada dhimirka waa cudur ama iyadoo cudurradaas kala duwan yihiin ama uu ku dhaco dhinaca garaadka uu qofku la dhasho garaad xumo ama jawiga qofka ama dabeecadda qofka ama aragtida qofka wax iska bedela waa qaybaha ugu waaweyn cudurrada dhimirka. muhiimadda ay leedahay cudurkan waanu arrintan maanta qaasatan aan xuseyno waxay tahay dad badan oo anigii adiga ama dad kale oo ay saamaysay dhibaato dhinaca dhimirka ah oo kala duwan nooc kasta meel kastay ku qabataba in dad badan ay lagu dhaleeceeyo lagu xumeeyo lagu faquuqo dadka qaarkoodna lagu xabsi noloshooda xorriyadda looga qaado lagu dhibaateeyo. diinteena waxaa ku soo aroortay nusuus badan oo ka hadlaysa sida looga hortago iyo wuxuu qofka ku dhacana in uu qofka caawimaad raadsado oo qofka adkaarta akhristo isbitaalka tago asbaabaha la rabo oo lagu daaweeyo inuu qofkaas soo maro. cudurkaasna wuxuu leeyahay daawo taa nabiga sallallahu alayhi wasallam ayaa noo tilmaamay. nabiga sallallahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay ilaahay subxaanahu wa tacaala cudur adduunkan muusan soo dejinin ilaa wuxuu raacsiiyey waxay tahay daawadiisa sallallahu alayhi wasallam. sidaas awgeed waxaa wanaagsan waxay tahay qof haddaad aragtid arrintaasi ku dhacay ama haleelay in aad si wanaagsan ula dhaqantid halada dhiirgelinta ah iyo halada wanaagsan aad u isticmaashid laakiin halada fogeynaya ama dhibaato ku siirada neejab ku siirada aad ka dhigayso qof waalan taasi qofkan dhibaato ka sii daran bay u keenaysaa sawmataha u naqani. mar walba aniga waxaan nahaa waxay tahay qofnaha ku dhaawicin hadalkaaga qofnaha ku dilin hadalkaaga waxaa laga yaabaa waxay tahay qof يعني مسكح عن وحنوصن أم عذر يا أرين يا هيستمر يا كحنوصن أرجع يا بوحيد أرجع إن أرجع كسي تهديت أرجع إن يصير حنوجسه سيدا بعض إن يصير دا بعض هذا أرجع تخف سيدا كل هذا الوناكسن. دولة الفدرال الصومالية وحكوا عن إن ضدك دمر كقبا وطن كجوديهسا وحول بود يدو أي تهاي إن كقبنا إن أورد عالمي عاونا يعني وكاشنينا wacyigelinta dhammaan guud ahaan dadkoo dhan aan ka wacyigelino isla mar ahaantaana qaybteena libaax ee anagu nagaga aadan mandatekeena caafimaad
aan qaybteeda aan ka qaadano waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in dowladda federaalka Soomaaliya isbitaalada gaarka u ah ee lagu baxnaaneeyo dadka dhimirka inay inta hadda ay yihiin ay ka sii bataan in guud ahaan loo helo dhaqaale maxaan dhahdaa dawladuna ay qayb kaga qaadato run ahaantii daaweynta dadka cudurkani qaba ururada caalamiga oo hadda ay ka mid yihiin ururadan dibadaha ka shaqeeya maxaan dhahdaa ka shaqeeya oo raba in wacyigelinta ay intaan ka ballaarato ay walaalaheena Sweden jooga ay ka mid yihiin waxaan rajaynayaa in qaybtooda libaax ay ka qaataan Ilaahay hadduu yiraahdo guud ahaan waxaan idinkoo dhan idin wada rajaynayaa maalintan maalinteeda oo aan ku gaarno annagoo aqoon nagu filan haysana oo aan maxaan dhahdaa wacyigelin nagu filan aan ka qabno cudurkan dhimirka oo aan aragno run ahaantii in dad badan oo Soomaaliyeed ay u liitaan ha joogaan han ahaadaan kuwii dibadaha aaday oo dhibaatooyinkii ay mareen dartood ay maantadan qaarkood ay cudurkani ugu dhacay ama ha noqdaan kuwii waddanka gudihiisa ku noolaa oo dhibaatooyinka soo maray iyo dhibaatooyinka guud ahaan ee social iyo economic ahaan ee waddanka gudihiisa uu ku haysto run ahaantii oo ilaa iyo maanta la daalaa dhacayo waxaan rajaynaynaa in fasilitooyinka loogu talagalay isbitaalada loogu talagalay ay noqdaan kuwa qalabkii loogu talagalay haysta waxaa muhiim ah in mar walbaba lala kaashado bahda caafimaadka waa wax qofka laga daaweyn kara oo ka bogsoon karo waxaa rabaa mahadcelin buuxda siiya ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden khaasatan mashruucooda Compass ee arrintan howlgeliyay waxaa mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa oo leh ururka ururweynaha isbahaysiga Soomaaliyeed ee Sweden xaruntiisa tahay Stockholm khaasatan barnaamijka ama mashruuca Compass oo cudurrada dhimirka waxaan u mahadcelinayaa Somaliska Risbabanda Isfaariya calaamooyinkaas haddii la fahmo yaan laga xishoon sidaa daraaddeed waxaan u hambalyeynayaa ururka isbahaysiga Soomaaliyeed oo geesinimo sameeyey mashruucaas Compass oo asagana waqti uu soconaya waqtigaasna si looga faa'iideysan lahaa waa muhiim waxaan sabab u mahadcelinayaa waxay tahay arrinta dadka isku xilsaaray mar kasta iyo meel kasta bulshada ku wacyigeliya oo ka isbahaysiga Sweden gaar ahaan Compass ma sha Allah taala mahadsanidin guuleysta Ilaahay subhanahu wa taala in xifdiyo waxaan halkaa mahad gaar ah u celinayaa ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden iyo projectigan ay wadaan ee Compass oo run ahaantii aan rajaynayo inuu qayb weyn ka qaadan doono wacyigelinta laga wacyigelinayo dadka cudurkan dhimirka ah u liita waxaan rabaa inaan mahadcelin gaar ah u soo jeediyo howlwadeennada mashruuca Compass oo ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed uu wado khaasatan Alma iyo Ilhaan waxa muhiim ah inaynu iska wacyigelino arrimahaanayto waa arrimo yacnaha daruuri ku ah nafteena waxaan hadda hadii la fiiriyo xanuunada dhimirka ka kaca aad bay u sii farabadanayaan waliba yacnaha wadamada galbeedka aynu ku noolnahay sida Sweden oo kale waxaan ururka isbahaysiga Soomaaliyeed mashruuciisa Compass ayaa ka shaqeeya wacyigelinta xanuunada dhimirka waxay aad baan ugu faraxsanahay inay hawsha ay qabtaan waayo waxaan aqoonta xanuunka dhimirka way nagu yartahay hadaan Soomaalinahay waxaan ka qabnaa runtii phobia marka waxa in la iska wacyigeliyo arrimahan aad bay muhiim ugu tahay waxaan u mahadcelinayaa ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ama Somaliska Riksförbundet i Sverige oo fursadana siiyay mashruucan aan ka shaqeyno oo yahay mashruuca Compass iyo waxaan u mahadcelinayaa qof kasta oo ka soo qayb qaatay videogan